Thank you.
uqaybsanaha ciidamada qalabka sida ee jabuuti u fadhiya dalkan masar taliye sare cismaan dubad suule dhammaan mas-uuliyiinta iyo marti sharafka qof walba magaciisa iyo martabadiisa ayaan ku salaamay waxaan caawa halkan u taagannahay dhalashadii ama xurashadii gobonimadeenna maalintii aan soo ceshannay gobonimadeenna ee aan cirka ku shareernay calankeenna sharafta leh waa maalintii aan iska dhaadhicinay heeryadii gumaysiga ee aynu qaadannay gobonimada waxaan ku soo dhoweynayaa safiirka axmed cali barre safiirka jamhuuriyadda jabuuti u fadhiya masar kelmadiisii oo inuu furo barnaamijka bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf lmursaliin sayidina wanabiyina waxabiibina muxammadin sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina wabacd walaalayaal dadweynaha marka ugu horeysa waxaan salaamayaa walaalkay safiirka jamhuuriyadda soomaaliya ee federaalka ilyaas sheekh cumar waxaan salaamayaa dhammaan walaalaha kala gedisan ee ka socda safaaradda soomaaliya waxaan salaamayaa garabkayga safaaradda jabuuti walaalaha igala shaqeeya dhammaantood waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee reer jabuuti ee qiimaha badan ee halkan caawa iskugu yimiday kelmaddayda waxaan ku soo diyaarsaday af carabi laakiin waxaan door bidayaa maadaamaad innuku halkan wada joogtiin in aan in yaroo kooban ku idhaaho af soomaali walaalayaal marweyn iyo mudanayaal caawa oo ah habeen sharaf badan oon u dabaaldegayno sannad guurihii shan iyo afartanaad ee ka soo wareegay xilligii aan gobonimada qaadannay oo ku beegan maanta oo kale walaalayaal waan ogsoonnahay gobonnimo indhaya lagu helin waan ogsoonnahay in ay dad badan nafahoogii u waayeen waan ogsoonnahay inay hooyooyin badan u soo gablameen waan ogsoonnahay dhallinyar badan in ay u qadar jabeen dalkooga waan ogsoonnahay odayaal waaweyn iyo aabbayaal inay u hureen naftooda waan ogsoonnahay in badan in ay dalkooga wax kastoo qaali ku ah ay ugu horreysa naftoodu ay u hureen walaalayaal maanta ay ka soo wareegtay sannad guurihii shan iyo afartanaad een hantinay xorriyaddeenna waxaan arkaynaa oo inoo muuqda shalay kolkaan gobonnimada qaadanaynay dalkeennu wuxuu ka bilaabmay sifir meel hoose isticmaarku haba yaraatee wax la taaban kara kama tegin adduunyadoo dhan iyo dadkii waxay yidhaaheen dawladdani ma jiri doonto lix sannadood waad arkaysiin horumarka iyo tallaabooyinka ballaadhan ee dalkeennu ku kacay dawladihii jaarkeenna ahaa iyo dawlado waaweyn oo in badan dhibaatooyin ay wiiqeen ay jabuuti noqotay meesha quraatee nabadgelyo ay jirto walaalayaal guusha intaa leeg marka ugu horreysa waxaa soo hooyay shacabweynaha reer jabuuti ee isku duuban waxaana sharafti mudan aabbaha taariikhigaee dalka mudane xasan guuleed abtidoon ilaahay u naxariisto aabbaha horumarka mudane ismaaciil cumar geelle oo ka soo qaaday meel adag soona gaadhsiiyey meesha aan iminka joognay horumarka ah
walaalayaal taariikhdu iyada qoraysa wax walba waxba ka tagi mayso dadaal wixii loo soo galay dalkeenna iyo maanta meesha aan socono waa meel heer sare oo ilaahay loogu mahadnaqo waxaan codsanaynaa dadweynaha sharafta leh innakoo isku duuban innakoo midaatay innakoo gacmaha ishaysanna inaan garab istaagno dowladdeenna iyo madaxdeenna gaar ahaanna madaxweynaha dalka mudane alxaaji ismaaciil cumar geelle walaalayaal taariikhdu waxay ku qormaysaa qalin dahaba qof kastoo indhaqaba caqligiisu fayow yahay damiirkiisu caafimaad qabo wuxuu dareemayaa uu arkayaa tallaabooyinka heerka sare ah ee dalkeennu qaaday iyo meesha aan ku socono een hiigsanayno walaalayaal dalkan aan joogno waa dal aan walaalannahay jumhuuriyadda masar iyaduna isla maanta waxay u dabaaldegayaan sannad guurihii sagaalaad ee ka soo wareegay 30 Junyo waxaan leenahay dadweynaha masar hambalyo hambalyo madaxweynaha iyo shicibka masar iyo dowladdoodaba walaalayaal taariikhdu waxba ma halmaamto waxna ma ilowdo wax kastana way qoraysaa sharafti iyo wanaag waxaa leh dadweynaha reer jabuuti ee sharafta badan ee taageerada buuxda siiyey madaxweynahooga waxaanan leenahay walaalayaal innakoo isku duuban innakoo midaatay dalkeenna heegan ha u noqonno han garab joogsanna dowladdeenna han dhisno dalkeenna waxaan xasuusanahay horumarku walaalayaal maahin daaro dhaadheer oo la dhiso maahin aqallo qurux badan horumarku waxa weeyaan kala dambayn iyo dad isla socda oo isku hoggaansan kolkaa waxaan codsanaynaa walaalayaal in aan hoggaankeenna u hoggaansanaanno wakhtiga waan arkaynaa xaalka uu marayo iyo sida uu yahay wuu adag yahay degmadu way holcaysaa waxaa ka hadhaya wixii nabad qaba bes walaalayaal anigoo hadalka ku sii dheeraanayn saacaddaa la joogo waxaan niiga sidaa fariin iyo tahniyad madaxweynaha dalka mudane ismaaciil cumar geelle oo leh dadweynaha reer jabuuti ee ku nool dalka masar ee u dabaaldegaya sannad guurii 54-aad iga guddooma hambalyo iyo bogaadin iyo salaan qaaliya sidoo kale hooyada dalka marwo khadra maxamuud xayd iyaduna waxayni soo gaadhsiinaysaa hambalyo iyo salaan innakuna walaalayaal sidaasi le-eg waxaan halkan uga diraynaa madaxweynaha dalka iyo marwada dalka salaan iyo tahniyad iyo bogaadin waxaanan leenahay ilaahay waxaan idinka baryaynaa cumri dharar iyo caafimaad qab waxaanan leenahay dadweynaha reer jabuutina gaadhsiinaynaa innakoo caawa halkan ku sugan masar waxaan leenahay dadweynaha reer jabuuti sannad wanaagsan sannad wanaagsan sannad bashbashiya barwaaqaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa in uu nagu simo dalkeenno meel sare taagan oo meel sare jooga dhallinyarteenna oo talinaysa dadweynaheenna oo qiimiya qaayo badan leh waxaanan ileenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu Dalkaaga hooyo
وحوه